Dood adag ayaa ka dhalatay meelmarinta xeer sheegaya in aan gabdhaha la gudin, kaas oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland. Xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Culimadii reer Puntland ah iyo bulshada rayidka ayaa ku kala qaybsamay ku dhaqmida xeerkan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo iyagana ku kala aragtay duunaada dooda ah joojinta gudniinka gabdhaha ayaana u bandhignay su'aasha ah maxaa ka dhalan kara haddii aan gabdhaha la gudin. Qaar ka mid ah kuwa aan ogoleyn joojinta gudniinka ayaana ku hormareynaa, waxaana bilowga doodan tix ku cabiri doona Axmed Nuur Cabdi Cadaan. Annagu gabdhahiin iyo guurkoy sidaan aqoon hadda gacalada noo ahayd, gudniinku wuxuu ahay garab meel noogu yaallo gabadhtan noo xakameynaa. Gabadhaan la gudina gaarigana ka leexmee garaadkeedan uma siino guri lagu hayma karo. Marka annagu dowladda iyo intaba waxaan ku codsaynaa islaanimadeena annagu waxay hadda xakameynta noogu jirtay gudniinka Ilaahay inshaalla. Marka hadda waxaan isleeyahay inaan gabdhaha loo gafin oo guur aana lahayna gaalo loo gelin, gardarra yaan hadda guule loo aado. Annagu guulehe waxaa nooga cayaaray guurkeyna kolleyta xakameynta noo siiyey, guulena noogu cayaaro ilaa aan ka dhimano aan ka go'no annagu aan garadsano. Gabnay nagu ahayno geeridu markay nagu timaada gaar noola weydiina gabadayna godob yaana la gelino gudniinka yaa la dhaafsiin guulaa nooga cayaaro intaan gifka godka iyadka aana gelin hadda yaana isu gafin. Warkaasi horta waa war aada aan u fiicnayn, waana wax keeni karo dhibaato ummadda Soomaaliyeedna uu horseedayo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Anigana ma ayla wanaagsano in hablihii aana la gudin oo gudniinka ha laga tago la yiraaho. Aad ayaa anuga soo horjeedaa, mana u fiicno barnaamijkaas. Waxaan markaa aan leeyahay gudniinka horta waa sunno, sunnatul ambiya. Ambiyada ayaa wax gudi jirtay, waa la gudi jira haweenka. Haddii la yiraaha laga tagana waxay noqonaysaa in gaaladii la shabaho oo maxay ahtood la sameeyo wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala una bannaynin. Haddii la gudo oo fircooni loo gudana waxay noqonayaan lagu xadgudba oo maxay tahay haweenkii markii la gudo gabdhihii, yacni in lagu xadgudbo oo si saa'ida loo gudo waa arrin maxay tahay aydana xadgudba. Marka waxaan leeyahay sunnadii ambiyada waayo gudniinka waa in la gudaa, loona gudaa sidii ambiyada waxu gudi jirtay oo maxay tahay wanaagsaneeday oo aan maxay tahay aan xadgudub ahayn yaana laga tagin gudniinka. Sidaas ayaan leeyahay. Ma fikirkan waa ka soo horjeeday, aad baan uga soo horjeeday in fikirkaa waxaan jeclahay aan la joojinin la wado, waayo way dhib badan yihiin. Sacuudi Carabiya waa adiga arkay, sacuudiga ha lagaga taamilo qaato, gudniinku wuu wanaagsan yahay, waayo walaal waxay yaraanaysaa. Marka gudniinka uu qofkii uu fircooni uu yahay ama gudniin oo dhanba ha ahaado, gudniinka aniga ila wanaagsan qofka inaan la gudo. Fikirkaasaan aaminsanahay, waayo fawaaxishkaa yaraanaya, dhibkaa yaraanaya, fusuqaa yaraanaya, xaaraantaa yaraanaysa. Sacdiye Xasan iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa qaba in gabdhaha loo daayo sidooda oo aanan la gudin. Waxa ayna u arkaan in gudniinka gabdhaha uu ka dhasho xanuuno ku dhaca haweenka. Waxaa gaar ahaan maxaa ka hadlayaa Muqdisho, gabdhaha maxaa ka mid ahay xamar ah ku nool. Waxaa mucaarad ku ahaa inaan yani gabdhaha la gudugudo, waxaas dhibaato u keenaysaa nafsiya macnawiyan mu fiicno camal. Sow inaa loo joojiyo camal waxaas ma rabno anaka, tolinta iyo waxaas dhibaatay keenaysaa. Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Citina way mahadsantaa maadaama fursad noo siisay barnaamijka ra'yigeena inaan ka dhiibanno. Waa ku faraxsannahay gudniinka in maaragtay la joojiyo, waayo gabdhaha maaragtay danay u tahay. Waxaan ka dhalan karo in boosaska aad iyo aad maaragtay u tacaamulaan ay si kala tegin, waxaan isleeyahay waxay ka hortegaysaa burburka qoysaska. Waa ku faraxsannahay in la joojiyo, maaragtay aan ku faraxsanaa lahayn oo weliba ay guddi u sameyso oo maaragtay dabagala arrintaas. Meelaha maaragtay lagu gudaayo dhan maaragtay in la baabiyo, saasaan rajeynaynaa insha allah. Jaru aad baan usoo dhoweynayaa, waxaan leeyahay waa ka gaabiyeenba mar hore baa la rabay in arrintan ay guda galaan oo la joojiyo gabdhaha la qalaayo jirkoodii. Runtii waa arrin aad iyo aad gabdhahan waxaa rabaa Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan arrintaas oo ay soo dhoweeyaan oo maamulada ay raacaan. Saas baan ku taageeraya anigu rayahantayga.
وانا انتي انا برنامج كذا كيتانا اد بان وفر حسن هاي يعني عندي اذا ستي سوري هذا maamul goboleedka Puntland ayaa ansixay in aan la gudi karin gabdhaha ku nool deegaanada maamulkaasi waxayna sheegeen cidii lagu arkay ayadoo arintaasii ku guda jirtay in talaabo sharci ah laga qaadi doono waxaan arintaas si weyn ugu soo horjeestay culimooyinka ku sugan deegaanada maamulka Puntland Mana Cabdiraxmaan Hussein warbaahinta City magaalada Muqdisho